madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo xalay munaasabad cashasharaf ah oo ka dhacday madaxtooyada qaranka ku maamuusay madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil cumar geele iyo waftigiisa ayaa waxa uu ku guddoonsiiyey bilad sharafta ugu sarreysa dalka madaxweyne ismaaciil cumar geelle ayaa bilad qaran ku mutay kaalintiisa dowlad dhiska iyo garab istaagga dowladda iyo shacabka soomaaliyeed sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay madaxtooyada madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa tilmaamay in xiriirka faca weyn iyo iskaashiga ka dhexeeya soomaaliya iyo jabuuti uu yahay mid ku dhisan wada dhalasho wax wadalahaansho iyo dareysnimo caawa waa habeen taariikhi ah oo fursada aan kor ugu qaadeyno walaalnimadeena wiilka uu si kasta u ahaa u dadaalo aabihiis uma abaalgudi karo inaguna sidaas oo kale ma uba abaalgudi karno ismaaciil cumar gelle oo aabbaheen ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil cumar geelle oo dhankiisa ka mahadceliyay soo dhoweynta diiran iyo martisoorka heerka sare ah ee loo sameeyey ayaa adkeeyay in la xoojiyo isku duubnaanta shacabka soomaaliyeed si looga gudbo caqabadaha ku xeeran hirgelinta himilooyinka labada dal iyo shacabka walaalaha ha labada madaxweyne ayaa waxay isla gorfeeyeen sidii horumar labada dhinacaha laskuga kaashan lahaa halkaana looga sii wadi lahaa sidoo kalena si wada jir aha ay ola dagaalami lahayeen argagixisada al-shabaab ee sanadada badan ka dagaalamaya gudaha dalka soomaaliya oo hadda dagaal lagu wado